wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisha ciidanka qaranka, balasaabka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha degmada oo jaale mahada saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ugu horeyn waxaanu jecel lahay horta inaan halkan hambalyo uga dirno ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, aan ku hambalyeyno guulaha cajiibka ay ka soo hooyeen dagaalka gardarrada ah ee dowladda Soomaaliya ay qarankan ula soo bareedhay ee aan gabashada lahayn. Waxaan leenahay ciidanka, haddaanu nahay dadweynihii gobolka Gabeelle iyo mas-uuliyiintoodii oo si duuban, waa idiin soo hambalyeynaa, waa idin garab taagannahay, waanu idiin ducaynaynaa saa qarankan difaaciisa runtii aad heeganka ugu tihiin. Mar labaad, waxaanu maanta halkan ku wareejiyeynaa gobol ahaan deeqdii labaad ee ciidanku inta ay tukarada ay ku ruqaansadeen ay degmadoodii iyo xadkoogii baruntii ay gaadheen uu gobolku ku wareejiyo deeqdii hore reeshiriyo xoolaba isugu jirtay. Horaanu gebilay runtii aad u taliya ciidanka qaranka iyo saraakiisha ugu soo wareejinay, maantana halka waxaan ku wareejiyeynaa deeq aad u ballaadhan oo aan isleenahay dee gobollada iminka idinkaa u sita intii waxbixisay. Waxaanu wareejiyeynaa raashin dhan 4 gaadhi oo bada saabka tafaasiisha sheegi doona, iyadoo gaadhi raashin bisila oo haweenku maalintii dagaalku socday ay maalin gudaheed ku diyaariyeen aanu hore jiidda ugu dirnay 4 gaadhi iyo 3 booyadood oo shidaal ah oo ka kooban 24,000 oo litir. Waxaan ugu talagalnay waxa weeye deeqdaa waxa bixiyey haweenka ganacsatada dhammaan dadweynaha reer Gabeelle. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waa dhiirigelin iyo inaan ciidanka iyo xukuumaddaba aanu dareensiinay in shacabkoogu ay hiil iyo hoobo la garab taagan yihiin. Waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu jecel lahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo guddida ka socota ciidanka qarankaba inaad naga guddoontaan. Aad iyo aadna waa idinku mahadcelinaynaa.